gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuryadda federaalk ee soomaaliya mudane sheekh aadan maxamed nuur sheekh aaden madoobe ayaa maanta magaalada baydhabo ee xarunta kumeelgaarka ee dowlad goboleedka koonfur galbeed waxa uu kulankula qaatay odayaasha dhaqanka ee koonfur galbeed kulanka malaaqida dhaqanka ee koonfur galbeed uu la qaatay gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuryadda federaalk ee soomaaliya waxa uu ku saabsanaa is-xog wareysi ku saabsan shirka dibuheshiisiinta ee koonfur galbeed oo wejigiisi labaad hadda uu ka soconayo magaalada baydhabo golaha malaaqida dhaqanka ee koonfur galbeed ayaa gudoomiyaha golaha shacabka ku ammaanay dowrkiisa odeytnamada ee ku saabsan shirka dibuheshiisiinta oo uu garwadeen ka yahay kaasoo hadda wejigiisi labaad uu baydhabo ka soconayo waxay ku dhiirigeliyeen dadaalka looga mir dhalinayo ka gulgaarisa shirkaasi dibuheshiisiinta oouu wado gudoomiyaha golaha shacabka iyagoo tilmaamay in shirkaasi lagu guulaysan doono haddii laga wada shaqeeyo midnimada reer koonfur galbeed si dadka deegaanadan ay u helaan xasilooni siyaasadeed iyo nabadwaarta odayaasha dhaqanka iyo malaaqyada shirkan ka qaybgaleaya gudoomiyaha golaha shacabka waxa ay ku ammaaneen doorkiisodytnimada ee ku saabsan in wax walboo tabashaa jira lagu xallayo miiska wada hadalka taasoo hadda shirka dib o heshiisiintaba looga furay magaalada baydhabo ee xarunta kumeelgaarka ee dowlad goboleedka koonfur galbeed gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya mudane sheekh aadan maxamed nuur sheekh aadan madoobe ayaa odayaasha dhaqanka ee soomaaliyeed ku ammaanay doorkooda ku saabsan horumarka iyo dowladnimada soomaaliya waxa uuna sheegay inay lafdhabar iyo hogaan lagu dayan karo u yihiin dhaqankeena wanaagsan iyo nidaamka dowlad dhiska dalka oo soo maray marxalado kala duwan ibraahim gudle isxaaq raadiyay uu telefishinka qaranka soomaaliyeed magaalada baydhabo